عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتو عنا وناكسن سودوا كسودوا حمدها مديكورة داولي اللي توتو مقالكا إلا قري حتى هدي بوع سبتهارا تشانالك حقي سيسكديبو مقالكا يسبسكراب قري سودوا أفر مالين مدعين أبديا إنا كما قلنا بميدي هي يسيب يوتيوب كي قادي هلا أتشع الله هاي قادي هلا وقتو أقليا لكن بين مني شيغا يوان صفري صفر أياكم مقانا هاي أنا فصح دي لقارو حنجعل عروت إلى فصح وضو ومسكح ذا أصول فرق وأيقو مارت كاليس كأرقا وقتي يتمي بسوي بدي شي إيه إسكول كودو كسوال عبتان سوا صفري صفر يا سيودة نقوم قانا هاي عروت يا بالحيس جي مارك ما دان عروت عن صفر وضو وقصبنا إلى عروت ميلك للدول وضو تاسو حكالو كسي درقو أيضا إيه إما دي ألابت عيدة ألابت عيدة يا إنتي دي طبنات ويصوص عطان لك قبل إيه إما دي ألابت عيدة يا صفر marka ilmaade riyaal wuxuu gaay waxa soo ku mashquulsanaa way waqti kooban way ciidu wax kasta wuxuu baahan waqti in la galiyo marka maala isku awoodin wixii oran arurta laftirkooda bay maniisay hadii maanta aan camera la istaba wado ay laftirkooda way kasoo horjeesanaa youtube ka wayna caayaan oo ay waqtigooda wayna waqti la qaato laakiin waqti ay ugu iskuulada ku maqan yihiin dib marahan hadii aan wax duubto laakiin arurta waqti markaan fasaxa ay ku jiraan waana ayaga waqti si marka iga raali ahaada waana arkay qoraaladiini waana arkay commentiyadiini snapchatka snapkayga hadda dareenaysaa inaan si qas ilaashi wa xamdi lamada kun wa xaqdu ay x tahay ama xamduhum dikor ku qor wa adhelaysaa wa ila soo hadli kartaa wa hadda rabtid inaan si qas aniga ilaashi ama aad rabtid inaan maaleega la socotid iyo miidiyeega intiisa kale ku sidoo snapchatka hana ilo asaga laftirkiisa ma kale ii imaatid oo ay daawatid inaan isoo falo garaysid hadaba kasa waxaa jirto labadii sano ugu dambeeyay YouTube-kayga furnaa aad iyo aad u daneeyay inaan ka hadlo commentiga ay ugu soo qortay aniguna aan ballan qaaday bisha waa bisha warsama dhashay wuxuuna jiraa 10 sano hadda waa 10 alxamdulillaah ilaahay ayaa mahad usugnaatay wiilkayga dhalashadiisa inaan 10 sano gaar waxa kaloo dareemayaa gabdho inaan sadex noqonaayo sadex inaan noqon rabo ayaan dareemayaa ayda laftirkeedana waxa aad iyo aad ugu faraxsanahay waa amri ilaahay gaarsii alxamdulillaah warsame warsame wuxuu ahaa wiil waxa ka sheekeyna qisada warsame warsame wuxuu ahaa wiil aad iyo aad loo soo dhaweynayay wuxuu ahaa cunugii ku soo biiray guriga wuxuu ahaa wehelkii hooyadiisa iyo aabihiis wuxuu ahaa aad iyo aad cunug loo jeclaa warsame urkiisii aniga arooskay waa la sheegay February ayuu arooskay ugu dhacay bisha lixaadna waxaa dhacay meherkayga may bisha lixaadna waxaa dhacay arooskayga bisha labaadna waxaa dhacay meherkayga arooskayguna haddana laba qayb ayuu kala ahaa oo bisha lixaad koodeeda wuxuu ahaa habeen aan aroos u dhigtay dumarka bis waxaa lay saara shaashka hidii dhaqanka ayaa la tumay maxaa ahaato baraanbar ayaa la tumay shaashka ayaa lay saaray hidii dhaqanka ayaa la sameeyey gabdho bis ayuu ahaa fanaaniin yar ayaa joogeen bisha sabti ahayd sabtigeedii kalena ayaa hadana waxaa lay sameeyey taashka hotel ayaa ku dhigtay waxaana xirtay hol hotel camal ayaa ku dhigtay waxaana xirtay taashka cad kaliya oo wax kale maana xiran habeenkaas wuxuu ahaa habeenka dhalinyarada waantee waa habeenka toortaha oo aan ma taqaanaa dee aan ahayd habeenka ugu dambeeyay aroosnimanahay habeenkaas markii aan bisha dhigtay shaashaarka iyo markii aan dhigtay arooska u dhexeedeedii ayaa waxa igu dhacay dhiga caadada kabacdina moos igu soo laaban kadibna warsame urkiisi ayaa hore ka qaaday oo warsame urkiisi ayaa hore ka yeeshay afka hore ayaa ku qaaday anigoo isbuuc laba isbuuc anoo guri leh bishii lixaad lixdeedii ayuu arooskayga kala ahaa labaatankeedii mise labaatan iyo shanteedii ma aqaano ayaa waxa igu soo booday madax xanuun aad iyo aad u daran isbeel ayaa aaday isbeel markii aan aaday halkaas ayaa waxaan ku dareemay qoraxdii badneed in aan uur leeyahay ina anigu uur leeyahay markii ismaana dareemin yuusufna ima dareemin kaniini ayaan cunaa qoraxda badda ayaa dhibeyso wilicwilicd biyaha ayaa dhibaayo waan xanuunsaday waan labalabooday tabcaan ah wa iskama tagaya bilaa saab la-aan laakiin anigu waxaan u arkay maadaama arooskii iyo stresskiisii badnaa iyo haddana safarkan isku kaga gala haddana ay qorax xun jirtay xilligaas in waxaan ay qoraxda yihiin marka qofka yaqaanaa yaqaanay kaniini alvidon dhaho an waxaan u cunay wax waalan wax waalan wax waalan wax waalan abaayo faamil kamida aya soo waday warkii si vacation kan ka waran honeymoon kan soo ku noqon la walaalaha honeymoon la eena waxa ay tabcaan ahay waan iska matagaayo qoraxda ma arki karo walaal waxa kala la yaabaa ku dhahay calooshayda gees kamidana way bi idikaameeba oo lugtan ka dhigila ahay waxa ugu tiray waxa u maleeynaa inaan uur leeyahay oo uur goorna yeelanaya ku dhahay aniga dhanba laba isbuuc ayaa family leeyahay guri leeyahay goorna uur yeelanaya ku iri hadda eheeda ku dhahay markaan ma taqaanaa aan caado ka qubeystay markaana uur leeyahay u maleeynaysaa kasmay maya uur leeyahay isbaaray ku tiri ma baan dhegaysanba waa soo noqonay markaan qosolo ku soo noqday anuu sidii kaniini u wado
أنتي كسوق تي واسكو فيري يا أمينة لما أسبوع أورا ولا أسبوع مقنع ما لين تان أجاذي إن أور ليا هاي تني وكحبنا والمتجا يكليا وأنا اللي بلبوناي لكن ما قررت إني شيء ما لين تان أجاذي إن أور ليا هاي ما طلع إتانا ما إنا هوي نخونها أجاذي وابس ورا ما بحر سريرة أنت قاتن رئيسي بستان وهاوس كلا ورسم أوركيسي إلا يبش اللحات والمتجاي متجا يكو جاري وحو أها المها آدي آدك أطين بضان آد أيان متجاي ورسامة وحو أها عمق آدي آد اللو سوغاي آدي آد اللو تعلا قفتك تدحسن السوشو كان سناي وآد سكو تعلانا إيدا لايين ولكا ورسامة آدي آد اللو تعلا عنوكي وغرين وو أها حدنا وحنكو هنوينا إنا ويل دالي دونو ون آبهي ون ويل دالينين الله نحرس آبهي ويل بود على لكو أساقيرين أن ويل بتوغين أن أغمق عطاري دون مركا maalintii aan soo maray urtir liidka ee leenwiila dhaleysa maalin iga farxad badan ma jirin waxay ahayd maalinta aan sawirka halka aan soo saari doono aan kale sawirkii la fiiriya ciidna way ahayd ilaahay amarkiis gabadheedana maalin iyo mar caraf aan dhalay oo ciid ah oo caraf la taagan yahay wiilkaygana waxaan urkiisa ogaaday ciid yareyda maalintiidii subaxii 9:00 subaxnimo aya la saaray ultraleedka ama computerka lagu ogaado arurta waxaan la sheegay in aan wiil dalaayo kadibna guriga ayaan tagay waa soo libistay fashilay isku raaciyay inkastoo iska ma tagaayay ka badan sawirka halka aan soo saari doono ayaan galay aadii aad laakiin warsame urka markaan ku jiray vitaminas ku daldalay markaan doobilood gaaray cuntada way furantay ana cuntada waa cunay jiray ka badan vitaminas ka cunay deewa iska taqaana baby number 1 calaasho taabo markaa calaasho qaranta istaalka u sii car isbitaalka diriska dhiga laba waxay hartaa sirku dhulka u fusada ama waxay hartaa turta waxa hartaa turada way isbitaalka waas wari jiray horsame sidid blood work uu gaaray ka bacdi ayay xaaladdu ugu adkaatay qalliinkeega degdeg ahna halkaas ayuu ka bilaawday iyo xanuun ila soo darsay oo aanan markii hore aanan ogeyn oo kadis ugu noqday inkastoona aan dhakhtaradu u sheegi jiray laakiin isagay maahi jirtay naagta yur murka ama kuwa caruurta kontroolkooda sameeya ayaa isagay maahi maadaama uu gub ahaa ma aanan yareen oo hooyooyin badan ay leeyihiin raacaru dhalay 23 sano 23 sano jiray markaa urkiisa lahaa oo naag yar dhalayaraba dhalayaraa waa ahaa laakiin de hooyo ilmo badan dhali karta ahay xaqiiqiyan laakiin been ma inii sheegayay inaan hooyo noqonayo oo cunugooda dhalayaa aad iyo aad ay ii farxad badnayd sanadka iyo maalinta iyo bisha wintirinaay inkastoo kaamila laftirkeeda la yiraahday gabar waaymak la yiri aan wiish yiri aad iyo aad u farxad badnayd inaan gabar dhar binkeeda taar arko haddana warsame waqti hore xataa dharkiisa lama diyaari ilaahay markiisa faagankiisa maalinta dhalay ayaa loo soo gaday faaga markaa soo baxay aad u cajiib ah ayaa loo gaday laakiin waxyaalaha aan xasuusto in loori kara waxa kamid ah haddaan qufay isbitaalka aad jiray ila naas istaalka ugu tiraa qaatir bilaa ka taagan gabar kama qaldaray guriga iska joogo na soo seexo adiga oo kor taagnaanine haddaan qufaata istaalka aan urdi jiray laakiin markii aan 8 week gaaray ayaa xaaladeedii hal mar isbedeshay haddana ugu baa ahaa waxaanan iga dhaadhacsanad waqtigaas gaalada wax kasta looma sheego gaalada wax kasta looma sheego haddana qisada baartu ay ka sameeyay insha Allah taala way dheer tahay la soco qisadii warsame iyo xamdi markii ugu horeeyay hooyo noqotay wax kasto taariikh oo ila sheekeynay sawirkeeda ayaa halka aan soo dhigi doonaa dabdo halkaan ayaa igu soo gabagabeynayaa part 2 na waa in soo duubaa bari insha Allah taala haddu ilaahay raado markii aan 8 bilood galay ay xaaladu warsan isbedeshay xaaladu aad iyo aad ugu ekaatay haddii maxaa dhacay maxaa si kalifa in qaliin degdeg leh qalo soo dhawaaw oo qalka daaliyay ku soo gaartay leegtiisa isaa salaam